maanta waxaan idinka muuqata farxad waxaan soo marnay maalin murugo maalin dib badan ay ahayd ilaahay waa naga keenay maalintii cadawgaani oo meeshaan dhibaatada ku sameeyay xilliga aan anuu imiday waxay ahayd u maleeyma wax badan oo dad inay soo horeeyeen waxaan rabaa horta runtiina u mahad celisha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed u mahad celisha ciidankaasi runtii maalintii dhibka uu dhacayay hal sano laga joogaa cadawgii magaalada Afeeda joogay waa raacdeeyeen cadawgii waxa u suurtageli waayay inuu wax qabto inuu dhibaato sameeyo waxaan rabnaa insha allahu tacala inaan qaxmaha isqabsanno inaan dadaalno annaga waxaan ku tala jirnaa haddii ilaahay yidhaahdo cadowga halkan ugu gumaada iyo midka gaaza gumaada isku mid waaye cadowga yahuudda oo dhibaatada ku haya gaaza iyo midka dhibaato halkan ka sameeya waa isku mid hay-adda maaraynta mas-uuliyooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka gaza inay u diri doonto gargaar ummadda soomaaliyeed laga qaaday guul allahu akbar ummadda soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo waxalaale waxaa diyaara dhaqaatiir volunteera waxaa diyaara ummadda soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka gaza ee dowladda masar inaan gaza u kaalmayno un kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno misla ka hadalay allahu akbar cadowga ha jabo khawaarija laga adkaado waxbarashada kor waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan ilmihii agoonta ahayday garab siisay waxbarashada u furtay aad iyo aad u mahadsantihiin guulaysta